waxa sii kordhaya tirada dhaawacyada oo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ay soo gaarsiinayso magaalada Muqdisho kuwaasi oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay magaalada Laascaanood hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa waxa magaalada Muqdisho ay soo gaarsiisay dhaawacyada qaar ka mid ah dadkii raidka ahaa ee dagaalada Laascaanood ka socday ku waxyeelobmay tirada dhaawacyada dadka qaba ee Muqdisho la soo gaarsiiyay ayaa waxa ay gaarayeen maanta ilaa 10 qof oo mid ka mid ah dhaawac ahaan uu geeriyooday. Dhaawacyadan ayaa waxa garoonka aadan cadeey kaga hortagay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle xildhibaano agaasimaha guud ee hay'adda maareynta Cabdirashiid Maxamuud Xasan Cabdulaziis Aadan Muqtar la taliyaha gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee arrimaha siyaasadda madaxa caafimaadka hay'adda maareynta iyo mas-uuliyiin kale gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle oo ka warbixiyay dhaawacyadan ayaa waxa uu sheegay in awooddooda ay isugu geeyeen sidii dadka qaba dhaawacyada looga soo qaadi lahaa magaalada Laascaanood iyaga oo la soo gaarsiinayo magaalada Muqdisho si ay u helaan daryeel caafimaad oo dhameystiran. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xashiq Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo runtii nala garab taagan igu tacdiidiyey shaqadaana amray inaan runtii habeen iyo maalin ka shaqeyno dadka Soomaalida guud ahaan meel kasta ku dhibaato yihiin khaasatan runtii degmada Laascaanood oo runtii dagaalo iyo rafaad uu ka socdo annagu waa dadaalaynaa ka hay'adda maaraynta musiibo ahaan waxaana leenahay mudane madaxweyne mudane ra'iisul wasaare shaqadii aan noo dirteen waan ku hawljirnaa aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaad aragtaan horta runtii maalintii diyaaradii 10-aad oo dhaawac iyo wada inaan maanta halkan keenayno waxaan ka xumahay waxa Laascaanood ka socdo runtii annagu ka hay'adda maaraynta ahaan waxaan isku daynay inay dadkaasu ay helaan wax allaale wixii tabartayna ahaa ama ha naqato dawadii ama ha naqato cunnadii wixii laga gaari karo haddana ka hari ma doono annagu wixii tabartayna waa qabanaynaa laakiin waxaa moodaa inay tabartayna baahashi ka badatay oo dad dhib badan ay soo gaarayo waxaan ku soo sameynay assessment-ti isbitaalada Garowe iyo dadka yaalo daawo la'aan ka jirto wax allaale wixii daawo aan haynay waa geynay wax allaal wixii aan raashin heli karno iyo teendhooyin iyo waa qaadaynaa haddana waxaan rabnaa in wasaaradaha dhigaynaa sida wasaaradda caafimaadku inay kaalinteeda soo buuxiso oo haddii ay jirto dawo iyo qalab caafimaad ay la soo gaarto waxa kalantoo meesha looga baahan yahay dhaqaatiir annagu wax allaal wixii hay-addu waa ogtiino mar dhaway bilaabatay wixii dhaqaatiir ay heli karto waa geysay waxaan rabnaa marka insha allahu tacaala haddii la helaado in la iskaashto ummadda soomaalida oo dhan ay u soo gurmato dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamka waxaan ka rabnaa inay nagu soo biiraan oo ay reer Laascaanood oo bannaanka taagan ay arrintaasi wax nagala qabtaan aad iyo aad aad u mahadsantihiin garab istaagiina iyo runtii xildhibaanada gudoomiye iyo xildhibaanada guud ahaan aad iyo aad u mahadsantihiin. Gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Cali Xirsi Timacade ayaa waxa uu kaga mahadceliyey madaxda dalka iyo sidoo kale hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka kaalintooda ku aadan soo daabulida dadka dhaawacyada qaba ee ku dhaawacmay dagaalada u dhexeeya Soomaaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Aad iyo aad baan gudoomiye kuga mahadcelinaynaa adiga iyo xukuumadda iyo madaxweynaha si fiican si gobonimo leh ayaad arrinka uga jawaabteen waana idinka mahadcelinaynaa. Waxa dadkan u badan ee saaka yimi haween baa ka buux haween bay u badan yihiin ku dhaawacmay madaafiic madaxweynaha iyo wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo hay-addanba iyo dhammaan golayaasha dowladda waxa ugu mahadcelinaynaa go'aamada laga qaatay inta in loogu sii dhawaado ayay u baahan tahay aad iyo aad baan mahadsantiin hay-addana si gaar ah ayaan ugu mahadnaqnaa aad baan mahadsantiin. Wixii ka dambeeyey markii dagaalka uu ka bilowday magaalada Laascaanood ayaa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka waxa ay bilowday gurmad bini-aadannimo ay u fidinayso dadka qaba dhaawacyada kuwaasi oo waxyeelo ay ka soo gaartay dagaalada ka soconaya magaaladaasi iyadoo tiro aad u fara badan oo qaba dhaawacyo kala duwan la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho.